weyna ilay rajucun maanta runtii meeshan waxa ka dhacay waxaan hore loogu baranin oo runtii ah wax nagu cusub in qof nafti haliga ah uu halkan oo ah goob ay shacabka ka wada dhaxeeyso oo suuq yar ku yaala shacabkiina halkan ay joogeen inuu qof nafti haliga ah uu soo dhaxgalay uu nafsadiisiina haligay shacab dan leey ah oo meeshan ku ganacsanaya qaarkood qaarna dadkii xaafadan degnaa ahaa uu ku halaagay qiijiyey waxay gaarayaan ilaa iyo lix qofood lixdaas qofoodna waxaa ku jira afar qofood oo hal qoys ah halkaas qoysna hadda waxaana soo gaaraya in markii la geeyey goobihii caafimaadka ay saddex qofood oo ka mid ah qoyskaasi ay geeriyoodeen ilaahay ha u naxariisto jannada allaha ka waraabiyo runtii tani waxay muujinaysaa in kooxaha argagixisada ah ee diidan amniga dowladnimada iyo nolosha diidan in markii ciidamada ammaanka qaybahooda kala gedisan ay ku guulaysteen sugidda amniga magaalada ay u suurtageli weysay in waxyaabihii hore u isticmaali jireen oo ahaa inay gawaari isticmaalaan oo gawaari isku miidaamiyaan ay markaa taatikadii beddeleen ee adeegsanayaan hadda in si shaqsi shaqsi ah ay magaalada u soo galaan oo ay dadkii ay markaa ay dhibaateeyaan ay isqarxiyaan marka waxaanu leenahay taatikadiina waynu la soconnaa bulshada soomaaliyeedna waxaynu kula dardaarmaynaa inay feejignaane muujiyaan waanu u jeednaa inay beddeleen taatikadii iyo waxyaabihii hore u isticmaali jireen taxadirka ha la muujiyo laamaha ammaankana runtii way ka warhaayaan qaabkay taatikadooda u beddeleen qof walbo soomaaliyeedna waxaanu rabnaa inuu nagala shaqeeyo sidii amniga loo sugi lahaa nafta iyo hantida shacabka soomaaliyeedna loo badbaadin lahaa waayeela islaantii uu qabay igaar ee dhashay oo yariisa isla markii aan isbitaalka ula cararnayna igaarkii nafti way ka baxday isbitaalka daqiiqada ka bacdi haddana hooyadii aa nafti ka baxday intaasoo muujisa oo la yaaba maanta la kulmo inta aragtida hal qoys oo waxaan ka arkay saddex oo hal qoys keliya oday igaarkiisa islaanti uu qabay inta kale wallaahi ma sii aqoonsan karo wax badani ahaayeen wallaahi ilaa iyo indheegi waxay qabteen adiga lix intii macnaha xaqiiqda aan dhihi karo laba dhimashaa iyo afar dhaawaca